وفتيجي هجامين يي وزير كارمها ديبا داود كيلا تريا عثمان صالح محمد ومانتي شلاي هايد بوقش الرسمية كويميد عاصمة دا سومالي لاني هرقيسا ايا كولا مكالا دوان لقاتي شرقدون كاللبادا قال اي بارلمان كا سومالي لان وقلها وكيلا دا يقورتي دا اي كولا مدا سيو صحافة دو ديبا تشوكا هايد اسلام مركاسينا ان لو اقلين اني قدها شرق كسعودو اي قلان ايا مركي كولا مدا سي سودا مادين وحاور باهنتا اقور بحيي gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Soomaaliland Saleeban Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Baasha Maxamed Faarax kuwaas oo ka waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen intii kulamadaasi socdeen wasiirka arrimaha dibadda wadanka Eritrea Masar Cismaan Saalax Maxamed hadalladii gudoomiyasha aqalka golaha wakiilada iyo guurtidana waxa ka mid ahaa Orsin garima dibadda waa sheeg. Ka guduuna waa sheeg. Waxii dibadda jiray maadaama anigu ugu weynayday ku ducay u baaleed. Ilaahay khayr ka dhigo. Waxii ugu yibaadano ilaahay bal xaaladiina mid leeg. Waxaan u qaban karo barkaas. Waan u qaban karnaa markaan u xogogaal noqono sax waa war fiican insha Allah way kaga dhabayn doonaa annaga u warranay dawladduna u warranta ee waxaynu ku rajaynaynaa markay daqiiqiyaan caloosha u sii daayaan in markaa wixii ka soo baxa wixii naafaan noqdo waxay ilaahay waxa la soo diray madaxweynaha Eritrea waxaan u nimay inaan ogaano xaalada Soomaaliland sida wax ka bartaan oo yimaadaan ee ina la hadlaan ogaadaan muuqaalka ay taaganahay ee qaraabo filadeed ee qaraa abad casayd ee wajiga qoyska ee waxaan ku wada hadalnay waxa weeye waa soo dhaweyn bay ahay waxay doonayaan inay ogaadaan golaha ee waxa dalka hadba ku fiimaato hadba qof lagu eego waxaan ka wada hadalnay waxa weeye dhibaatooyinka ay soo galay sida gudoomiyaha uu sheegay dhibaatooyinka ay soo wada maray iyagu se waa kala baxeen oo Itoobiya way kala Eritrea ilaahay waa kala baxeen laba dowladood bay noqdeen waxaan ku heshiiyay laba Eritrea iyo Itoobiya si wanaagsan walaalnimo ay u kala baxeen kubadda ay leeyihiin waxayna soo wada maray dagaal inaguna ay Soomaaliya kala dagaalannay iyaguna ay Itoobiya la dagaalameen haddana markii ay xoroobeen iyagu ay kala baxeen inagu soo wada iska laablaano kubadda way leeyihiin waxaan ku codsanay inay nagala shaqeeyaan sidii ay nuga walaalaheen u kala bixi lahayn laba dowladood oo walaalaha oo derisa oo iscaawiyo oo wax iskara aan noqono geeska Afrikaana ee ka mid baynuna isbeddelka ka jira waxa weeye qayb baynu ku leenahay haddii qaybteena ka sayn leena ka siinna wax ka hagaaya ma jira ciidina indhaha ay kama laali karto waxayna dawlad calan le ciidan le oo lacag le oo dhisan oo shacabkeedii iyo dadkeedii ay midaysan yihiin waxa uu sheegay waxa weeye wax uu istaagay Soomaaliland xukuumad ma xukunto baarlamaan ma xukumo waxa la shacabka Soomaaliya shacabka doortay inay madax banaanidooda cid ku khasbi karta in lagu daro oo la mideeyaan ma jirto waxa weeye waa arrin ka go'da shacabka Soomaaliya oo dhan ka go'da arrin ka go'da xukuumadda iyo golayaasha ma marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye wasiirka khaarijiyihii ugu horreeyay ee Soomaaliya yimaada kuwa kalena way ku xigi doonaan rajadeenuna aad iyo aad bay fiican tahay Maxamed Cumar Daariq Star TV Hargeysa.